waxaan la joogaa wasiir sablaasha atooshere runtii ninkan saaxiibkayga horta shablaas waxaan rabaa inaan sheego inaa ingiriis dhiga jirnay iskuulka mombis waa waaye sanadkii 2004 ilaa 2005 sharaf iyo karaam ma sha Allah aan soo dhaw waxyaabo ajeebka caaw aan falanqeyn doona saddexdeen wax kale ma aha een ciyaaraha waxaa laga reebay ciyaarayaan 17 jir ah saaxiibkii wargisiib sheekadaas ee horta uu horan ee xasan aadan ku salaama adii wasiirka dhimiska atoosh shabalaas adii maxaa lagu wadi waay markii aan darad oo kale aan ku dhilina bagaax oo aragtay kubadaha shaaftada iyo madaxa aan kacay maxaa igi yaabiyay saana leedahay maartay adeeno xasan waxaan ku dhahay qeylinin ciyaarayaan caalam iska dhig farli tag bis ana baskal ku keenay dadku waa ka yaabiyay sax horta aniga dadku waxay imelinayeen nin weyn ay imelinayeen qulaha wasiir adiga waxa lagu cunaa bidaartada iskaanka qulaha aa bidaart qabaneysa sax ana waxaan 17 sano la jiraan qaaca isuu jinid xamar iyo xabada urkoodi aa bidaar ii soo bixsanay sax almintada oo keen ku ah neeftidan waa fiican waxa kale oo dhan Soomaali 17 dheelay bilowday cunug Soomaali oo jiro oo Soomaali joogo oo 17 sano jir ah sax oo kubada cagta dheel maba jirin been maal roos bas xaqira sax ana aad u tumay 17 sheegay raba briyan waxaa haysanay yar la reebayo oo social media dhan laga weynay anu xalad qaadi riyaab guy ahaan loo reebaan ya riyaab guy ahaan booska qofa lagu buuxsadaan lagu buuxsadaan aa loo reeb waa shakisan tahay waa shakisanahay anigu waa shaki aan qabnay kii kale adan la soo cunay daadisa weynaatay yalla asas soo marka 17 sano ugu weynaaday oo kub kale u jiraan marka 17 sano marka kii reer afgooyi oo bixilahay way ka reebeen waa la soo cunay waa cunay anna waa la cunay marka waxa way iigeli iyo badax iyo dad ay maanay ani iigeli walaalkay iigeli hadda aniga nasugay Soomaali inay koobka hadda ee baxday ee horta guul ay ka dhan malaynay sax dadka loo baxayo Allahu akbar ya Allah ka afi ana waxaan la yaabay niman oo xoogood waaweyn ee umurqood waa sama ku fiicnaa ana waxaan sidaa ninka dadkan afarta ma jiraan kuwa ana ku fiicnaa qolaa ya walaa ku boodi lahayd meshan dheel ma cunay ana waa testela abu meshan dheel ma cunay ato meshan dheel ma cunay ato soo kuwa hadda baxeen labadii marta oo dibada la keen ilaahay ilaahay iga sareeyaan qolaa ku dibada la keen walma boole clinic waa xarun caafimaad oo ka daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan sida xanuunada ku dhaca maqaarka kor cuncunka xasaasiyadda nabraha finaha ka soo baxa jirka sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay ka daweynaysaa xanuunka gaaska waxaana yaala kumbiyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo xarunta Balma Poly Clinic waxa ay sidoo kale ku qabaneysaa hooyada iyo dhallaanka dhaqtarka cudurada guud sidoo kale Balma Poly Clinic waa xarun dawadeeda dhakhaatiirteeda intaba ay tayaysan yihiin Balma Poly Clinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helayso daawooyin tayo leh sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan ku sheegnay xarunta Balma Poly Clinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Makkah Al Mukarrama isgooyska dabka ka soo horjeedka saldhiga waa bari wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo hadda gaar oo ka faa'iideyso Balma Poly Clinic hadda aan ku dhacay tan saxli karaan jir leeda ku dhaco sax ana ka awood weyn hadal ismayaan laba extras oo kubada qatar hada ismayaan ani bonus qas ka dhafa why is this ha bonus ka dhafa ani bonus ma dheelin qad dhaxa waa mid qad dhaxa ma leenno habad oo geema la midna kuwaataro wasiir shabalaza en horta waagi waxa aad midna kuwaataro waa ha midna qad dhaxa waa macaqal da marku sheeg Soomaali bol boosim mala bay mal raba hay banooni Soomaali waxa ugu dambeysay oo la daabad oo qiimo lahay xilligii babay shaarkay ciise dheere aba elman iyo gaadiidka ifaanus aba oo
عاد مرتبه لو قال جير ابي شنت بقول او لو قال انا وكبل انا سفيان انت جيرني خلي صبرني قيمه لها وشرف لها وشرف لها باباي حتى عيارين وسقنت حسب قال لي بلون عيدشا اول بطاقه معلن ميل على المشرف وادلك بتقلي انا وحان لا يابي ان درت جوجل كا غلاي انا ما دان سوشيال ميديا كو جيرو وحان كنترول هاي ان ددك ادونك او محل لها saameenta leh am ciyaar yahanada iyo waxay ku jiraan wikipedia wax la dhaho oo adduunka wax dadka lagu soo qoro ha youtube youtube kali ma youtube qof kasta ku jiro facebook marka wikipedia wax gabaaray soomaalida ciyaariyan kasta magciisa gelinayno dadka hadda qatar waa adoosin hal babay ku babay magciisa ku jira wikipedia ku jira tafarnay waxa ku jiro nin la dhaho xasaasi labadaas intaan ka ahayn ma ku jiraan wax kale oo ku jir male marka maxaa qaldan xasaasi ma loo reebay asni ma hayn haye allah wadaas bas ciyaariyan soomaali dadad kaale bosko dhisha wuxuu ku leeyahay macalin aan meel alaal ma jeesha si ja perfect waayo fiir ciyaariyan ku hadlayn hal meel leeyahay haye waxa arkay nooheen oo kale noosh soomaalida no portier ila portier raac ma waay haye inta aad duglu arkay nooba waxa raba inuu afkor soo baxo oo ila diintu ku dhaxday inuu imaam portier portier u tagay bosko dhisha damer fero amal bursanahay haye ya golal leema noobii waa laga soo horeeyaa wala aha ki khatna dhex dheelay noob aaday ki noob dheelay dafac dheelay wuxuu qulay markaa in ground dhan macluumaad dheelay neefan haya hadana mid kale Soomaali waa dhibanyeen hal mid uu dhibanyeen bariyaan waa soo baxay 8 saac maalin ma almiteenay dhuuxa ninkaas aaway waa dhamaadbay mid kale nin bari soo cunay ilaa ku dhaariye bariis ii soor ii caloolay ii nin oo wariya wariya ii wax isku soo jacbursaday ya mugtay ciyaariyan gala dhahday dheela dhahday balaasad waxa la ciyaartooda Senegal 12 sano xiree ku jira waa la toobara dhaqaalaha uu bixiyay dakas diyaarsan way oo waxa waa la diyaariyay ee oo isbitaal lagu dhalay warqadooda la haayo hadda bay qaa jirta hadii lagu aniga hadda bidaartana lagu ciilay waa lagu dirkay qaranka waa gar walaal walaal mashiiga ku soo qablaa maya xasni ma laga reeyo shablaas walaal hadana madax was xeelana idha gali hadda aan ka raasto labada ciyaartay oo qaranka laga reeyo 18 jirada hadda adam kultahay inay gool keen doonaan dadkaas new meel aha laakiin waxaan rajaynayaa inay dadaal badan aan suubin doono oo aan guuleysan doono insha Allah wax walba waa isku day ma isku day waay marka isku daygaas aan rajaynayaa inaan ku gool gaari doono Afrika lacag waa moqto aad iyo aad Afrika lacag hadda dii lacag la dii waa lagu fasaxa ha bidartii farsan qeyn walaa u daraa waay laakiin sidee hadan riyaf gooyay ay rado aad iyo aad ayuu maasaykaas wuxuu aha shabalaza oo aan maanta kulanay jif dowliye maka al mukarrama sharaf iyo karaan xarunta dheerada iyo b cave oo ku taala meeshan quruux badan waa b cave oo ku taala maka al mukarrama kasoo jeedka hotel maka al correct soo jeeda waa arkaysa jif dowliye arkaysa kadib shaadi sharaf dukaankeed meesh ku dhigan waay ha baawr ka xataa meesho baakimiya aadi ma hal baashaalo sharaf iyo karaan muxtar gududuna oo maasi oo maasan aad iyo aad gamirka halkaan ak salaamina kai kai waa carwada kaliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan barfuunada ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helayso carwada kai kai kabaha oo modelkii u dambeeyay ayaad ka helayso carwada kai kai waliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah iyadoo kabahan style-kaada ay si heer sare u soo saarayaan waana kaba original ah waxaadna ka helaysa carwada kai kai soo kaleenta labiska shaatiyada funaanadaha noocyadooda kala duwan qamisyada ayaad ka helaysa carwada kai kai carwada kai kai oo ah carwo aad u weyn waxa ay ku taala isgooyska taleex dhabarka dambe ee hayaad mall wixii faahfaahin dheer ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga booqdo hadda gaar carwada kai kai